waa qadar 2 daqiiqo ah taas oo ay shacabka ku dhaqan deegaanka Soomaalidu ugu duceynayaan sidoo kale ay ugu mahadcelinayaan ciidamada xoogga gaarka ah ee dawladda deegaanka Soomaalida kubas oo xuduudda deegaanka Soomaalida uu la wadaago koonfur galbeed Soomaaliya ay kaga soo duushay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga oo iyadu ahayd meelahi ugu weyn ee dadku sida aadka ay isugu soo baxeen isla markaasina ay qadarka 2 daqiiqo ah taagnida iyo ducada sidoo kale mahadcelinta ay isugu dareen ayaan weydiiyay bal sida ay u arkaan iyo sidoo kale ka soo qaybgalka barnaamijkan ah mid lagu duceynayo ciidanka xoogga gaarka deegaanka Soomaalida loogu mahadcelinayo caruur iyo ciyool gab iyo waayeel si sharaf leh ayaan u garab taaganahay heliyo ammaan ummadda Soomaaliyeed ee cudurka dilaaga ee Al-Shabaab u ragadiyay waxaan u sheegaynaa oo ugu dardaarmaynaa sida ummadda dawladda deegaanka ku nool ay u garab qaadatay halganka aan ku soo afjareynaa milishiyaadka Al-Shabaab inay nagu dadaan iska kaashadaan isgarab taagay baan mataqaan idin gelin u diraya waxaan leeahay ciidanka annaga gaarka ah geesiyaasha iyo dhammaan bulshada Soomaalida ha kala bixina isku duubnaada dhammaan cadowga ina soo galay ee aqusaash iyo wixii kale mataqaana gardarraha gardarraha ee gudaha iyo dibadda naga tabataba aan isku duubnaano aan iska difaacno dhalinyarta maka difinaanugu magaalada Jigjiga waxaan maanta usoo baxay banaanbax aan usoo baxay inaan u imaanado 2 bilood aan u imaanado ciidanka dalka guudka ee Nigers Nigers waxaan leeyahay mar baan noolaadan waxaan leeyahay guusha qaan mar baan u duceynaa in guusha qaan mar baan leeyahay ciidanka Nigers inaan ciidanka gaarka aha aan mar annagoo mar walba wehel iyo hooba la garab taagan oo deegaan arkayseenba in mar walba wax walba la garab galay haddana anigu waxaan wax walba nafteeda aan yaani ka soo gaayo waan u horeeyaa saakana waxa ugu yar oo imiday wax kale oo maayo Sheekh Nuciise waxa kaliya oo naga imiday oo bajaaj uu soo raacay intaas soo kilometer soo socday waa inaan 2 daqiiqo oo kaliya waqtiga ka mid ah aan ku dhaw waad maasan TV police inta ay inka badana way naga muday macnaha ilaahay garabkiin ha galo shuftada cawajka ah ee macnaha diintu isku qalibtay ee wax walba muxuu ahaa ee khaladka ka faahsan ee waxayna garanayn iyo bilaa ujeeda ah dadka kula dagaalamaysa macnaha difaaca aad ummadda ka difaacdeen waanu idinku garab taaganahay dhiig iyo maal iyo biyo iyo cuntaba waanu idinku garab taaganahay dalka macnaha ilaaliya xuduudda iyo shuftada diinta ka been sheegaysa ka ilaaliya ayaan salaam calaykum Al-Shabaab ayaa xuduudda deegaanka Soomaalida uu la wadaaga koonfur galbeed Soomaaliya waxa ay weerar kaga soo qaaday ciidanka xoogga gaarka ah ee ku sugan gobollada ku teedsan koonfur galbeed Soomaaliya Siyaadheer sare telefishinka CBA Jigjiga